السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلام سوسة. الله يخليك. بل عشرة إيو بجيسجا لبضة كتلة جلا عشرة دبيل مثلا عشرة مات هذا هو فندق الكا إيو بجيسجا بل يا لبضة أنا سوا فتشي ها وحن ربا إنان أمهات نقو وزير كأرمها الدبدة سومالي لان سعد علي الشراء سعد هدى ضد بابا أركية الرأي كم مغمغته من كان هو أننا أدوير هدى يران تنماها دتك كلام waxaan u maleynayaa mar dhow dheelitir baa loo baahan doonaa Saad Cali Shire waa runtiis marka uu tana bay ku taa inaan karansiga aan weydiiyo ay isticmaalayo kale ugu shubaya hamsa waa maasantaa aadoo maasantii waa saad waa kuma hadinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aad baan ugu mahadinayaa waxaan aad ugu mahadinayaa gudoomiyaha xisbiga uu cid Faisal Cali Waraabe oo intaanu magaaladan joognay mar walba na garab taagnaa mar walbana wada hadalka iyo nabad raadinta iyo islaaxana ka koow ahaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa aad baana waxaan u rajaynayaa isaga iyo inta kale ka shaqeynaysa nabadda iyo midaynta iyo islaax bayna naas inta ka shaqeynaysaba in Ilaahay ka jaasa mariyo wayna guuleysan doonaa wayna wada guuleysan doonaa waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho heshiiskan aanu ku galay magaaladan Hargeysa Soomaaliland iyo Khatumo heshiiskaasu waxaanu qabnaa inay tahay mid danta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka reer Soomaaliland ba ay dantoodu ku jirto waxaan la dhuundhuumanaynana maaha qaar baa durba iyagoo aan khadkiiba qallalin u badan dibadaha jooga oo caruurtoodii iyo danahoodii la jooga oo halka ay joogaan waaba ogeen inay qowlalada ka xumbeeyaane hadda inayba kitaab qur'aan ah qof walba kilkilada soo gashado shirka markuu la yimaadana yidhaaho kitaabkaasaan idinku dhaaranayaa in Soomaaliland laynaga iibinayo awal waaba ogeyn haddii la doonayo inaan kitaabka gacanta la saarin ee wax dhaba kitaabka gacanta loo saaro kuwa aanu badnay inay ahluddin yihiin islaantii baa la yidhi dhalaantii dad cunimay ku darsatay waxa noogu daran kuwa aanu ugu xilanay inay ahluddin yihiin inay kitaabka quraanka ah iyadoo isagu og yahay inta dhageysanaysaana og tahay inuu been ku dhaaranayo ilaahay inaga najiyo kuwaas iyo camalkooda
heshiiska Soomaaliland iyo khaatumo dhaxmaray quraan waxaanu u yiri danta khaatumo iyo danta Soomaaliland iyo nabada iyo horumarka gees Afrika oo dhan wuxuu u yahay dan cidii taadiidan ee daacad ka ah haad burhaanak balna tus miiska soo saar qol madow ha la gelinay ummada u soo bandhig waxa aad ku bedelaysay option ama alternative ama bedel ah haday intaas u jirin waxaan oran lahaa war isla yaaba wal xishooda war iimaan yeesha war ummada tan inay salka dhulka dhigtay rabta nabad bay rabta waxaan un rabaa annaku hadaan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo caynahay arintayada Soomaalidu waxay tiraa gacma geel jiro hoos baa loo dhaqaa war bal cid sigaar cabaysa ayay inii soo dhawaan waxaan oran lahaa annaku dantayada saasaan u aragnay wixii aan qodobaduna waana tiro yaraayeen wax guudna waa sheegayaan in badan oo ay tahay in la ishor fadhiisto oo laga bogto laga doodo yaan u baahanahay gacma geel jiro hoos baa loo dhaqaa war cidda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna intaad saxaafadda aad ka fidnada ka wadaan war bal wixii raayi qaba magaaladan aadna lagu soo dhaweeyey ee ummadda joogta ay yar iyo weyn noo kacdayna soo dhaweysay oo duco nala gaba iyo taageeranala barbar taagan tahay dhaqsaan uga baxaynaa dhulkii baanu aadaynaa ciddii fikir qabta ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna waqti inagu filan baan haysanaa waa isu imanaynaa waana heshiinaynaa sababtuna heshiiskan ciddan gaarihi ugu jirta ma jirto gidigeen bay dantu inoogu jirtaa inaynu taageernana waaba waajib ina wada saaran waxaan rabaa inaan aad iyo aad u mahadnaqo kooxda ama gruubka reer Somaliland ee rag ka mid ahi ay halka fadhiyaan Faisal Cali Waraabe iyo Sacad Cali Shire iyo Maxamed Daahir toddoba nin bay ahaayeen saddex bay ku joogaan Addis Ababa Jabuuti Caynaba Hargeysa meelaha waa ku soo wada shirshirnay waxaanuna hadda kaabiga ula saarannahay arrimo ballaadhan oo masiiriya oo taariikhiya weeye waxaan ka hadlaynaa ta ugu horeysana waxa weeye in dhidibka loo aaso mujtamac dimuqraadiyad iyo nabad iyo laga waabinayo nin keligii tashada iyo qabiil keligii tashada wax la wada leeyahay oo ummaddu dhan leedahay oo aan khaatumo yahayn maamulka Soomaaliland ee ummadda Soomaaliland ku dhaqan oo dhan oo mithaal u noqon kara Soomaalidan kalarka iswada haysata waxaan jecelahay oo taasa annaka udub dhaxaad noo ah maamulka waxa ka weyn mujtamac aan wada dhisayno mujtamaca la dhisayaana inuu noqdo mid cadaalad sinaan ilaahay kayaab iyo ilaahay dad iimaan leh in la abuuro oo gooyaha laga wada joogo wixii khaatumo ay iyadu u aragto taa mujtamacaas hadduu ay ku qancaan waxa uu raacaya waxyaalaha kale iyagu mudnaanta siinayaan qodobadaas ay ku yaaliin dadkiina waa ula noqonaynaa hawshan lahaa iyo kaale ammaanada iyaka noo dhiibtay midaanu ka aanu anbanayna maaha waxaan ka rajaynayaa ka codsanayaa
ummada reer Soomaaliland war siyaasiintu markay doonto waa gabataa markay doonto waa danaysata markay doonto waxbayba sheegan aan laba garan waray waxa muhiima ummada reer Soomaaliland ay fursad baan haysana haddaydan idinku Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisa biyo kaga dhirga waray arintan waa arin masiir iyo gidigeen bayanoota arinta wixii hore la isku hayeen jiray war xogtiina waa hayna anana taayada waa haysaan war hore wax badan waa u dhaceen walaad baa dhacday magaaladan ay ka dhacday dad badan baa ku dhintay wax badan oo hantiya ku burburay waxa laakiin la dhaawacay oo shakiba nageliyay in mujtamaac nabad ah dhulkan uu kaba dhismi karo waa la dhisay dadkan haday nabad helaan iyaga sida aboorka u shaqeysanaya aad baan ugu faraxsanahay dhismaha iyo horumarka magaalada Hargeysa magaalada Boorame intaba ka muuqata hadaan sunnimaadnana waroy horeyn uga sii marayna dadkan wariyeynan innaku han yaraane dadkan haday nabad helaan oo arimahooda u soo jeestaan anagu waxaan qabaa warta Soomaaliya awalna aynu kamid ka ahayn haddana inoo baahan tala aynu ka gaadno la ikraha fidiin cid la oranayo annagu khaatuma hadaanu nahay malihiin heshiin mayno hadaydan ogolaan in xamar laydu ku tolo war idin ku toli mayno war xamar siday hadda tahay war xujana cidna kaga dhigi mayno shardina ka dhigi mayno xamar waa u ducaynaynaa ilaahay quluubtooda haysu jeedo ilaahay walaalihi jira han noqdeen hadday arimahooda ku aadaan oo diyaar u noqdaan waxaan qabaa dadka dhulkan ku nool inaan lagu hanuunin doonin wardanteenu maxay jirtaa laakiin taasu in laga hordego laga fiican warteenan inoo taala aan ku aadno taana inaynu una dhiifoonaano ciidanna u noqono walaalihii badbaadin lahaana aynu noqono adduunkaaba meesha hadda isugu tagay meeshaana waxaad moodaa calool qushqush badan baaba ka socda marka war bal waxaan oran lahayn cidda dagaalka sugan hadda ku soo qaaday wada hadalkan iyo heshiiska dad baaba u soo banbaxay oo dagaal raba inay ku qaadaan oo u hub urursanaya warayna waa aragnaa kuma guuleysanayaan war dadka unbaa ku sii kala fogaanaya war dhaxal xun ah uga tageena dadkiina maamulka Puntland iyo madaxdiisu waxaan u malaynayaa gaalkacyo gudaheeday dagaalkaga jiraan gaalkacyo warta xalliye horta war annaka waxaad noo sheegtaan oo aad nagu dhaantaan oo aanu idinka aragnaa ma jirto war ummadana colaad war colaad iyo dagaal iyo fitnada hadda aad wadaan war buuro wadal control kama dhisan kartaan idinkama ogolaanayno war buu hoodla shir kuma qabanaysaan oo idinkama ogolaanayno nin Abraham Lincoln loo oran jiray oo madaxweynayaashii Mareykanka ahaa yaa wuxuu oran jiray hadda dadka oo dhanba been waa loo sheegi karaa waa qaadan karaan marmarka qaarkood hadda dadka qaarkoodna mar walba been waa loo sheegi karaa oo waa qaadan karaan laakiin dadkoo dhan mar walba been looma wada sheegi karo oo mar walbana ma qaadan karaan warbeenta iyo madalufinta iyo darisnacaybka iyo fidmada garowe enough intaas in nagu filan baanu ka aragnay war ma ogolin warna ma khasbi kartaan war Soomaaliland annako miir qabna yaa dantayada u aragnay cid wax kale noo arko
war abtirsiino aananba hubin abtirsiino aananba hubin warayta taareerka lagu marari karo war waxa meesha yaalinta ka weyn warnahnahaas waa soo dhamaad war hadaa dantina rabtaan oo Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo daris wanaageyno ku wada dhaqmeyno wariyeen fursadano inaga lumin waxaan jeclahay inta halka ugu timina inta xafladda ka soo wada qayb gashay ee ka koowayhiin ay ka koowayhiin gabdhaha khaatumo waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo hawsha ay mar walba u dhifoon yihiin waxaan rabaa in ciid wanaagsan aan ku yiraaho dadka khaatumo iyo dadka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan oo kulli aam wa antum bixir hawsheena waa inoo dhawdahay haloo dhabar adeygo iimaan hal la yeesho wabillahi tawfiiq aad baad u mahadsantahay